magacaygu waa bashiir xasan waxaan qaatay maanta second dose-kii oo talaalka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka soomaaliyeed ee community-ga inay istalaalaan talaalku dad badan waxay ka qabaan phobia dad badan waxay aaminsan yihiin talaalku inuu dhib leeyahay laakiin waxba ma dareemaysid talaalka maanta aan qaatay macnihiisa waxa weeye waxaan u qaatay inaan ku badbaadiyo naftayda ee faamilkayga iyo community-ga dhammaan as well waxaan sidoo kale ku dhiirinayaa dhammaan community-ga soomaalidu inay qaataan talaalka oo aan ka khaasatan dhalinyarada dadka maartay isla xanuunku way ku dhacayaa laakiin waad ka bogsanaysa waxaa fiican mar walbaba dadka dhammaan way wada qaadanayaa qof kasta uu qaadanayaa marka dhalinyaradeenna dad badan waxaan arkay ka qaba suspectid oo leh maxaan ku lahdaa uma baahni talaalkii oo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inaad qof walba u baahan yahay si aynu u ilaalino bulshadeenna badqabkeeda qof kasta oo soomaaliya waxaan ku dhiirigelinayaa inuu qaato.